ariga dawladda Soomaaliya taageerayo ee madaxweyne maxaa Cabdullaah Farmaajo iyo institution jira daba taagan oo taageeray iyo xileen doqbata doqbro doqnaata waxa doqon ku tahay ninka Farmaajo la yiraahdo ninka uu ka soo Farmaajo waa madaxweynaha amirka umadda Soomaaliya waa amirka umadda Soomaaliyeed sida ninka la yiraahdo Trump oo kale tooyin amirka umadda Soomaaliyeed ee quruun xileen ninka Farmaajo la yiraahdo reerkiina oo qabiilka ka dhalatay oo adeenka la yiraahdo iyo Axmed Madoob oo adeerka isku qabiiltiin iyo ka soo horjeedaa marka doqon baa tahayo aan damiir lahayno ee magaraysaaya aan aqli uu ku fikiro lahayno marka sidaa darteed doqon baa to anaga kaafirsan oo waayo anigu haddaan ahay hawiye balwaaro kale tooy hawiyeygaan u hadlaayo Soomaalidan waxba igama gel ku kala soo gelay wuxuu ku leeyahay anigu haddaan darteerahay dani baan u hadlaayo wixii dani iyo Puntland magaraysaaya Siciid ka hadlo waxa weeye Fariid Bayarkan waa diyaad social media ka taaga wey wallahi been ma ana marka waxa taagana war hooyadan wiilkeeda dhaawacmay aabaha wiilkiisa furunta ku jiro wiilashan iyo gabdhaha subaxii soo kaloho ee dowladnimada inay ka shaqeeyaan u soo kaloho madaxweynaha Soomaaliyeed wasiirada Soomaaliyeed war Soomaalinimada iyo calanka iyo qaranka Soomaaliyeed yaa looga tagaya marka haddii waxa weeye haddii dowladaad intaa jeclaatid oo reerka magaraysaa reerkaaga tilaa war u kaadiyo dowladnimada jeclaada oo cashuurta bixiyad ku tira ee doqnimada doqnimada dowladnimada Soomaaliya qaadanayba aadiya marka warbixinta waan galayaa reer nabadiina la soo dhawaada sheer gareeya Garcia page kale to idinku maasan aadiyaad xog idinka farxisan idinka dabageynaya aadiya marka taasi waa taas wey aniga hadda ka hadlay sababtoo aniga hooyadaas wiilkeeda uu ku dhintay furinta ee difaaca dowladnimada uu u dhintay ee niyadeeda ana engineering organization iyo magaraysay program niyada ku dhisteen jiray oo hadda wadamadan hormar oo kale too sit down wadamadan hadda hormar aan joogno dhageysto Mareykanka kale too askariga wadanka Mareykanka u dhinto ee dagaal u dhintay xurriyadda dalka Mareykanka u dhinto hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii waa la sharfaa waxaa la siiyaa bilad dahab baa la siiyaa waa la ixtiraamaa tukaamada markay tagaan oo wax gadanayaan waxaa loo ixtiraamaa sida madaxweynaha oo kaleeto dagis deron kar qabiilkayhiin reerkayhiin ciddayhiin cidda kama gelin laakiin inuu askari u dhintay dalkan u yahay waa lagu hormarinayaa meel badan laakiin Soomaaliya iyo dalkeena Soomaaliya waxaa inoo dhintay 10,000 oo wiil oo Soomaali ah inoo dhimatay waa sababtoon qabiil u doorinayno qabiil inaan u promote gareeyo Axmed Madoobi iyo howlaha iyo reeraha inaan u galo aan uga carraan idii sheegay dhigis marka hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeeda uu ku dhintay furunta aabaha Soomaaliyeed ee wiilkiisa uu ku dhintay furunta walaalka Soomaaliyeed ee walaalkiisii ka weynaa ama walaalkiisii ka yaraa ee Al-Shabaab taas oo iga difaacay u dhintay rajada kaliya uu leeyahay waa duqbilo sababtana soo galo waxaan u sheegaa in weli ay jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda jecel inay weli jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda jecel dhiigga wiilkoodii walaalkoodna weli aaminsan inuu Soomaalinimo u dhintay laakiin wuxuu niyad jabayaa oo niyadu ay ka dhimanaysa markuu arko hebel oo intuu soo fariisto dhahayo reerkanagii hawiye hawiyow ama daaroodow ama reerkanagiyow ciddanadi waxba ma helin ee kaca u leh hooyadaasi way niyad jabaysaa wallahi been ma aabahaasi wuu niyad jabayaa laakiin anigu waxaan rajada duqarada waxaan rajada hooyada wiilkeeda u furunta ku dhintay cadaladeeda markay furto ay dhageysato ama YouTube ama Facebook ka daawato hooyada Soomaaliyeed qalbadeeda ka hadlaya qalbigeeda ka hadlaya waxaan dareensiinayaa oon u sheegaa in hooyadaasi wiilkeeda dhintay Allah u naxariiste ee u dhintay Soomaalinimada u dhintay inuu jiro wiil aqoonsan oo Soomaali ah
inay jiraan dad badan oo fara badan oo Soomaaliya inay aqoonsan yihiin wiilkeeda inuu u dhintay Soomaalnimo u dhintay. Waa fahantay ma mulane? Marka aad iyo inta cararta weeye arrin ba markeedi ka daba geeri dhayays intaas waa xaqiiqda dhabteeda. Haddaan doqonahay hooyada doqon mihi. Kuwa qabyaaladdu ay disho walaalaya iyo qabiilkii reerka iyo qurunka iyo qabyaaladda ee uga buuxda jabasha uga buuxdo yanu sheegayaa. Haddaan adigu doqon ku ahay oo aan garasi Axmed Madoobe iyo daniyan kasoo horjeesteen dowladnimada jeclaaday laakiin hooyadaasi iyo aabbaha wiilkoodii u dhintay Soomaalinimada ee furinta soo taxabada ku dhacday doqon mihi waxaan u ahay Fariid dhalay oo dalkiisa jecel. Aad iyo aad arintaas kaga tageynaa. Intaa waa xawey dadka Soomaalnimada ka cararay ee qabyaaladda iyo qurubka u cararay kan dhana. Okay, Axmed Madoobe iyo Dari waxay ku sugeen magaalada Muqdisho. Waxaa idaacadaha la soo geliyay inay ka hadleen meesha la yiraahdo aqalka sare ee sanatarada Soomaaliya ee Cabdi Xaashi uu hogaamiyo. Axmed Madoobe iyo Saciid Dani iyo Farmaajo wixii dhaxmaray iyo xogti u dambeysay baan idinka daba geynayaa. Arrin yar oo sirna waan idin qirxinayaa hadalkayga aad u dhageysto. Axmed Madoobe maanta waa hadlay. Hadalkiisa wuxuu ku soo celceliyey oo uu sheegay inay Muqdisho meesha la yiraahdo ay joogi doonaan in muddo ah. Hadalka aad u dhageysto. Axmed Madoobe wuxuu ku soo celceliyay maanta markuu la hadlay qoladii aqalka sare dad badan ba ma fidna Cabdi Xaashi iyo 17 kale takliya meesha fadhiyay 17 garaysa ragga isla qaraaban jireen idaacadaha kale dhanka ma hadli karaan. The only option kaliya horena waa idin ku sheegay the only option kaliya ista waxa waa in si farsamaysan ay magaraysa masjidada qaarkood u soo gudbiyaan si dadkoodu ula hadlaan. Tanna kaartooyinkii taatikooyinkii ayay ka mid ah inay aqalka hore ay hor yimaadaan oo xogoo ayagoo garaysa la hadlaayo iska dhigay ragan in masjid u soo gudbiyaan dadkay bootada u sheegi jireen. Hadalkayga aad u dhageysto. Axmed Madoobe maanta wuxuu ku celceliyay waalidiin daaraya wuxuu ku celceliyay oo yiri Muqdisho cidna lagama xigo waxaan joogi doonaa dhageysta. Muqdisho cidna lagama xigo waxaan joogi doonaa in muddo ah ayaan waxaan joogi doonaa Muqdisho. Maalin dhaweyta markaan live ku jiray idii sheegay Axmed Madoobe iyo Saciid Dani kama soo tagi doonaan Muqdisho, kama soo tagi doonaan meesha la yiraahdo Muqdisho ilaa ay saxiixaan, ilaa ay qalinka ku dhuftaan majoritygii dhuusa ma reeb tagay wixii ay ku heshiiyeen boosaskii loo baneeyey ilaa ay saxiixaan kama soo tagi doonaan Muqdisho. Wasakraal noqdo marka catara baqashka baqda iyo qaylida iyo faanka iyo geedaan fuulay iyo dab baan shiday iyo dhuxul baan gooyay macno badan tari maysa. Lami hal clip yar baa idii shidaya anoo weli clip hore u shiday. Lami shay okay, listen here. That's a message way. Hadalkayga aad u dhageysto. Dadka social aniga ma dhahayo, aniga daro Ismaaciil bana. Itaa social media soo galay dhihim inaan soo galay ma dhahay daaroodo daarood ka nagiyo waxaan rabnaayay daarood waxay rabaaray daarood waxay no I'm not gonna sit down. I told you aniga codka hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeeda furunta lagu dilay ee u baahan inay maqasho wiilkeeda wuxuu u dhintay inay dhageeda ku dhacaan wiilka soo gudbiyaaray dhageysto markaa. Axmed Madoobe laba maalin kor saddex maalin kor life soo galo waxa idinku dhacanoo duqbilowga. Axmed Madoobe iyo Saciid Dani kama soo baxayaan Muqdisho soon, kama soo baxayaan. They are house waa house arrest caadiya ku jiraan, waa house arrest. Gurigan hadda anigaan ku jiro haddii lagu xiro oo garaysa xaaladda waa bariga dhexe weyn. Marka dhageysa madaxweynow, martiyaan kuu nahay madaxweynow,
مقدسه انت دونا دتك بينها وشيغن احمدو نو دونت لاي ذا بيبل وان ذيس اوف ذا كليب وان دين دار دورا دو نا لاي ذا بيبل دتك بينها وشيغن احمدو الا يدني اي صحيحان ميجورتي وي كويشن مقدسه كم صبحين دغيشت مرق مرا وحير بان دي شيغ سوالدان وحير يعني دي فاسين او ايدكو فاسين dalkan mareekanka anigu hadda ku noolahay dawladda Soomaali dhaqaalaha ugu badan ayaga ku bixiyo lacag gaaraysa hal bilyan oo dollar bay dawladda mareekanka siyaabo kala duwan Soomaali u siisaa USAID ga dhaqaale u marisa si toosna military Soomaaliya iyo u toobarta si toosna wasaaradaha kala duwan ee Soomaali dhaqaale u siisaa si toosa iyo si dadbanna maamul goboleedyada dalka Soomaali ka jiro ayaa lacag u siisaa dawladda mareekanka madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo inuu madaxweyne noqdo ayaga ka taliya aniga waxbaydi ma qareen dhageysta madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo muwaadin amerikaan uha ninu huwa dalka mareekanka wasaaradaha waliba wasaaradda transportationka iyo wasaaradda maareynta gobolka new york ninka soo shaqeeyo uha dawladda mareekanka markii recommendationka sheekh shariif loo geeriyay ragi fudee mareekanka kamid ahaayeen sheekh shariif loo geeyay cv sheekh loo akhriyay halweeri ma ku geedka ma garaysaa culka waraf ma ku dayna amal hadal ganaad u dhageysta sheekh shariif arinta waaqbalay sababta sheekh shariif amerikaan mareekanka yaa way ka dhigeen madaxweyne abdullahi yusuf ayaga bursaday hadal kaga dhageysta sheekh shariif markii loo geeyay farmaajo oo cv giisa qowasaarada arrimaha dibadda mareekanka ay gudbisay ay u akhriyay madaxweyne maxamed abdullahi ra'iisul wasaarah markaa ra'iisul wasaaruhu ha ra'iisul wasaarihi shaqo fiican oo qurux badan oo macaan oo sharaf leh iyo ka qabta dalka Sheikh Shariif Mareykanka oo Allah iska laaha ee heshiiska laaha ee wax walba ka dhigay ee ninkan u keenay uu ka hor yimid wuxuu uga hor yimid masheer uu kama sheeray shaqada uu farmaajo qabanay Amerikana waxa jecesha qof transparency oo wax qabto oo shaqeeyo iyo u baahan tahay Sheikh Shariif uu soo noqon lahaa madaxweynu dib u noqon lahaa Sheikh Maxamuud madaxweyne ma noqon lahayn laakiin Sheikh Shariif wuxuu ka leexday wadadii ay Mareykanka u dajiyeen roon maabki Mareykanka u dajiyeen u kala Afrikaan iyo dad garaysa wadamada deris kula tashaday iyo Carabu hoosta la galay waxa lagu yiri Mareykanka ka hor imow sidii buu farmaajo maxay Cabdullaah farmaajo ra'iisul wasaare xilka uga qaado Kampala accord lagu soo saxay Mareykanka ka joog bay yiraahdeen warkada Hillary Clinton ba Nairobi kula kulantay ninka la yiraahdo Sheikh Shariif waa markuu gacanta gelin doono weeye oo wadaadka gacanta uu geliye la dhahay ka daba la wiiri ka jooji siyaasadda dhinaca haadin say ku socotaa ku socoto hoosha ku socoto ku soo noqon doota hoosha saasa ku wadana anaa ku taageerayno aad iyo aniga li ila Sheikh Shariif Soomaalnimadi iyo baawarki iyo Mareykanka dhaqaalihiisa goyn maayo oo Mareykanka burcad badeedda iyo bahaladan magaraysa argixshadu ka cararo hoosha wadare hooshaad wada siyaasadda waa la hilmaam ma dhicin dhageysto ninka la yiraahdo Sheikh Shariif wadadii uu ka laxday ninka la yiraahdo farmaajo xilka qaad Mareykanka waa ka goosteen Mareykanka geed dhaar geed gaaban baa u fuulay Sheikh Shariif markuu is soo sharaxay cirka loo fidiyay cirka loo fiiray ninka la yiraahdo Xasan Guur gurta la soo saaray I'm not going that long story arigu tagi maayo waxa maanta taagan baa digeeno idin tusi oo idin kor geen intina badan buugta ma akhrisaan magaraysa waxa riinkaadi buug baa idin tusi buug yar baan idin tusi raal kasoo gasa social media khair kan nagar wax lana buugan aad tusayo buugan buuga waxa soo saar kamerada waa yara way gadisan tahay buugan waxa soo saaray John Bolt la taliye horeto ee dhinaca amgareysa security ga national former national security advisor of the United States mugaraysa madaxweyne Trump ninki u ahaa la taliya dhinaca security ka national security ku ahaa ya buugan qore buugan
waxaa looga hadlayaa wixii ka dhacay aqalka cad iyo wixii internationalka adweraha ka dhacay ee Mareykanka howlihii siyaasadiisa policy-giisa arrimaha dibadda ee saacadani waqtigan ku aadan ama African com ha ahaato ama Yurub iyo Aasiya iyo Raashiya ha noqoto. John Bolt Amazon baad ka gadan kartaa buugga, ma garanaysaa? Waa buug aad u weyn weeye, xaqiiq badan iyo xoog badan oo aadan hadda ogeyn ayaa ku qoran. Haddaad tahay nin maskaxdiisa kiciya oo akhriyaa tahay, laiskama soo galo reerkanagiye ciddanadiye qabiilkanagi lama dhaho. Waxaa kaaga hadla wax buug ku qoran weeye mujada. Buuggan waxaad ka dalban kartaa Amazon. John Bolt ninkay dhahaana soo saaray waa ninka ra-iisul wasaare Xasha Cali Khayre aqalka cad geeyey booqashadiisi ugu dambeysay. Waan idiin soo dhigi doonaa sawirka insha allah dula yiraahdo. Waa nin xog ogaale John Bolt, waa nin aad iyo aad aqoonyahan, waa nin Trump iyo Bush iyo rag madaxweyneyaal badan la soo shaqeeyey, waa nin og siyaasadda adduunka inteeda badan, especially meelaha qallashaha ee ka taagan. Haddaa rabtina wax badan ogaata buuggan akhri. Amazon ka dalban kartaa $20 waaye. Siyaasadda Soomaaliya fahmaysaa marka buugga halkaa yaal. Marka aan kusoo noqono marka meesha aan joogno, marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu madaxweyne noqdo oo uu geeska Afrika wax ka bedelo oo Itoobiyana isbedesho, Mareykan baa ka dambeeya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay ee xilka loo dhaariyey ee magaraysaa hawshiisu bariga dhexe ahayd, dowladda Mareykanka waxay siisay wax la yiraahdo green light. Wax green light la yiraahdo ayay siisay. Waxaa lagu yiri qaab kastood ku nabadeyn kartid iyo qaab kastoo Soomaalinimad ku noqon karto, go ahead. waxaa loo overgreeye oo loo provide greeye la talayaal waxbartay, waxaa la siiyey dhaqaale qaab kasta iyo wax kasta u baahnaa oo aan on the record ahayn wax walba loo sameeyo. Go ahead, defeat Al-Shabaab. Go ahead, defeat the warlord. Go ahead, peace and stability. Magaraysaa Soomaaliya dib ugu soo celi, burcad badeedda soo afjar, Al-Shabaab soo afjar, warlord soo afjar, Al-Qaacida soo afjar, everything soo afjar. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qolo walba waa defeat gareey, Al-Shabaab waa defeat gareey. Al-Shabaab madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka guuleystay 2011, waa ka guuleystay 2020-gana mareyna. Al-Shabaab wuxuu ka dhigay dad aan jirin, on base dhexe aan lahayn, iyo magaraysaa urur hadda organization laga cabsan karo oo lala dagaalami karo ma jiro. Al-Shabaab waa defeat gareey, siyaasi ahaan buu ku defeat gareeyey, dhaqaale ahaan buu ku defeat gareeyey, awood ahaan buu ku defeat gareeyey, militariga Mareykanka loo isticmaalay buu ku defeat gareeyey. Muqdisho meel waxay ahaan jirtay dhagiista, meel waxay ahaan jirtay dadka aqli galka ah iyo dadka xildhibaanada ah iyo dadka wasiirada lagu dilo oo lagu xabaday ahaan jirtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo boqolkiiba boqol arrintaa muusan dhammaystirin, laakiin boqolkiiba 70 arrintaasi waa ku guuleystay. Xildhibaan Muqdisho lagu dilo ma jiro assassination, siyaasi Muqdisho lagu jiro assassination ma jiro. 4 sano uu joogay waa less than 0.1% iyo dalka Muqdisho amagar dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho assassination lagu sameeyey. Allah u naxariisto qofkii ugu yaraa ugu dambeeyay wuxuu ahaa governatoraha gobolka Banaadir, engineer yariisa waa, Allah u naxariisto, iyo in yaro kooban oo hal iyo laba la oran karo. Marka loo fiiriyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee fanaaniinta, wariyaasha, siyaasiinta, xildhibaanada, cid walba la togan jiray dharaar cad oy qoraxdu halkaa barayso, qoraxdu halkaa ay taagan tahay la togan jiray, waa laga soo gud, wuu guuleystay. Okay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda Mareykanka waxay siisay go ahead, waxaa lagu yiri do the way you want the policy-gaaga inaad u hirgelisid arrimaha gudaha, go ahead samee, annagana gadaal baa kaa istaagayna, enforcement-i baana kugu sameynaynaa. waxa ugu horreeyey uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey waxay ahayd in gobolka Hirshabeelle ama maamul goboleedka Hirshabeelle la yiraahdo oo ninay cusub la dhahaan oo warlord ahaa uu horjooga u ahaa oo xaajad wada jiray aroono inaad taqaanaan su-aalada shala wixii dhacay inta badan way hilmaantaa, oo warlord ahaa
oo magaraysaa shaqadii loo igmaday ma ogiye shaqo kale to aan ismeejir muqdisho dhaxdaagnaa jir ku dhali jiray yaa lagu jiray test power kaaga test grave lagu jiray cusub la maal cad la qabtay qirdadan waa la cunay waara la keenay hir meesha la oranay hir shabeelle waa la dhisay dowladda mareykanka dhaqaale badan bay ku bixisay ilaa hadda hawsha oo socota waara madaxweyne ka marna nacanaado marna nacanaado hawshiisu wataa meesha la yiraahdo waxa ku xigtay la yiraahdo allah mustacaan koonfur galbeed inay shariif tuugsada dhahaan oo shariif sakiil la oran jiray oo dhib badnaa oo alqaacidadii magaraysaa qoladan altixaadkii iyo hoosta kala socday oo meeshiistii isagana waa la difiid gareeyey ama suur row oo si hoosiya qaab nooc kale tool kale looga soo saaray asaar iswaalwaal buu la yimid dhab waa la xiray xabsiga la geeyey hadalkaygaada dhegeysta waxaasoo dhan way soo socda waxaasoo dhan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo awoodda uu isticmaalaya waxay ahayd awoodda mareykanka oo mar walbeeto albaabka u furayso waxaa xilka laga qaaday oo dalka laga fijay ninkii arrimaha unta usoo dirsatay gaarka ah waxaasoo dhan okay axmed madoobe ahli sunna iyadana waan ilmaamay nimanka ahli sunna ahaa yaa iyagana iswaalwaale waa la defeat garay all those things naara one day ma dhicin waxaanoo dhan hal maalina waxaanoo dhan ma aysan dhicin laakiin waa wax isdaba yaalay awoodna gadaal ka socotay howlo badanna ay socdeen okay the only marka reerkan nimankan axmed madoobe ama nimankan absome ee kismaayo joogo mareykanka naftirkooda iyagana waxaa weeye hoostay kula jiraan oo idinku ma ogdiino dhowr marba aniga iga maqasheen anoo ka hadlaya arrintan meesha la yidhaahda kismaayo hadalkaygaad dhegeysa meesha la yidhaahda kismaayo dad reer kismaayo iyo siyaasiyiinta kismaayo joogta keliya garnay meesha la yidhaahda kismaayo eelboorka kismaayo qaybtani dadka shacabka ka degaane hore eed aragtaan ma ogiye gadaal eelboorku waa kala go-an yahay gadaal dhinaca kale waxaa degan ciidamo amerikaana degan hadalkaygaad dhegeysa waa saldhig qarsoon oo dadku soomaalidu aysan la soconin laakiin haddana aan la qarinin its nara wax la qarinayo oo qarsoon ma aha oo dadka laga haddana waa wax qarsoon kismaayo waxaa ku yaala saldhig ciidan oo dowladda mareykanku ay leedahay saldhiggaa waxaa ka duula diyaaradaha droonka ah yaa lagu jaajgaraya ama shidaal ka qaato waxaa degan ciidamo mareykane oon tiradooda qiyaas ahaan aanu haddahiin dhegeysta ciidamada mareykanka marka ayagaa isdifaaco tababarkooday haystaan difaacooday galayaan alqaacidii cid walba ay iska difaacaysa axmed madoobe marka dadku waa ku wareereen waay axmed madoobe loo defeat gareen laaya axmedoobe waa lar things dhowr mar baa isagii farmaajo maraakiib laisugu geeday kuma ogdiin way qarsoonta dhowr mar fiurdesbook iyo andistan lar things dhowr mar baa habeennimo mugdintii diyaarado lagu qaaday elkabtaro laisugu geeyay haddana xaqiiqda dhabte waxa weye isbedel baa dalka somali laga rabaa oo farmaajo mar walba gar buu ku taagay waa inuu isbedel dhacaa 8 years no more dhegeysu marka ciidamada marka mareykanka ee degan meesha la yidhahda kismaayo eelboorka eda degan hubbay haystaan saarad bay haystaan waa isdifaacayaan laakiin waxay u baahan yihiin warlordka localka in sirta usoo gudbiya haddii weerar kusoo socdo hadday xaaladdu nooc kale tahay xaaladdu hadday su-aalaeda ka qarinaya anigu i know it imean sir i read understand and I'm activist ciidamada mareyka marka kismaayo degan axmed madoobe kuma haya gacanta maamul dhammaystiran iyo dowlad dhammaystiran axmed madoobe gacanta kuma haayo axmedoobe magaalada kismaayo keliya uu maamulaa degmada ugu soo xigto waa meesha la yidhaahdo afmadow iyo dobley afmadow iyo dobleyna baabuur intaa soo qaatay kuma tegi karta sababtoo waddadan dhan al-shabaab baa fadhido ciidan kale shabaab baa fadhiyo oo meesha controlo dooli afmada oo reerkaa ka dhashay ay isxoreeyeen oo hubkoodii iyo hubka qabiilka uu meesha yaallo iyo doble keliya iyo axmedooba sheegtaa gadana iyadana waa xor dhowr meelo in al-shabaab ka joogta waa jirtaa ayagana dadka deegaankaa degan iyo ninka cabdirashiid koray iyo jenaraal cabaas iyo raggaasa xoreystay inkastoo haddeer dowladda ayagu ay kala wareegta hawsheeda axmed madoobe marka baawarkan u haysto waxa waaye hawshaan la mari waaye aad arkaysa waxa ciidamada mareykanka ay joogay ee magaraysaaye ee kismaayo saldhigga kule iyo xeebtan koostiga kenya saldhig weynoo mareykanka ku leeyihiin oo dowladda kenya dalka kenya ku dhex yaalo yaa wada shaqeyn ka dhexeysay axmedoobe marka sirdoonka
أمريكا كوها سببتها إن إذا بدنا هلان حب معلومات إسكودي فعان وعكم التاي تات كلين كملتري عمو مركي عيد كيسية أسكرت الدكتور كسماي واحد بين بنت الوش كان عشته سرت وش قد بيان هديم قرصة الشباب ماشي مرسي حالة دشة تاي هون نعاز أحمدو مركي أنت شو دبده كويست مرول بيتو أيدو سياسة دي سوالي ده اللوكل كيد يجرتو حدنا مركي حالة دو أي نوع تاي يا بنت جامكي وزارة دارمها دبده ولا با وزارة دو كل دووي معنا أحمدو مركي حلت توش توس ولا شغينة يا بنت جامكي مريكا وزارة دي قاشان ديجا يسردون كذي هوش دي كم ديا وزارة دارمها دبده إدل كم مريكا وهوش تجا يوم موتة وهوش تجا أيضاً بولس يو إذا كان سوالي كود دكتور هورنا عايز كجران مركب مرول بالملتري مراك كي أود بدن مركي هو يوم ماتها وزارة دا ماك بامباي نكداني هولا إيسوس هران وزارة دي كاشان دي مركب هذا سوق هذه بل حقوق عيارته إلى ما يرسى صعد مركب فرماجي أنا يهول سوس هرنو وزارة دي بنت مقرر سار ديفنس مريكا يا لا أوكي أوكي مساسها أوكي وزارة دارمية دي بدها سرية أحمد الله دوية يدود كي وأيضا الملتربك مركب مرول أمريكا وحا أقامي مسن وحكستو أي سبيسو ماشي بيس كله ده هاي أما أيضا كده ودقية هاي وحكستا وأقامي مسن وقدم بيت مركب يهد يحارد أحمدو إن بدأ وزارة شانيكا مريكا سيروا أوسو قد بشي سيردون كم كينا ولا شقي هورا بدو واسكو عرتي مريكا مركا إسين إن هافس إن هافي قارين we need to change بقارسا we need إن عرتها لبدلو انتو سنكان معيسا إن هوشة تقين وزارة دارمية دي بدو مريكا دولة سوالية إي وزارة دقا شانيكا كولا في عبالغات مركا ألو يري this guy انت آمين سنتي we can create another guy That's how it works. Adunyada policy ee siyaasadeeda qaabka u shaqeeyo waa noocan. Inta ninka aaminsantihiin loyalty dhe we can create another guy or loyalty dhe. Si peace kan iyo magaraysay nabadeynta Soomaaliya u sii socoto oo u sheedo ay meel wanaagsan u gaarto we can create another Ahmed Madobe who can idinka train kreesan who both wasaarada banta gaamka iyo wasaarada kala tii dawladda Soomaaliya wixii isku hoos isku wado هوش بركساس على سكرت وعلى سكرتي إن أحمد مذوبة لسيداي داني وحمام معه داني سلي عيدنا مراد من الترين هلق كميالو بالبلار كسر مالك الدولار أول قادرة يا ولا قرعة لكن سياسة هان يكرتهان أحمد كوحا وحاول إن ما كان جرتين أو ذا مرك هل كان مرك هرت مريشو يا دولة مريك وحيقوا عن ستي إن الرجيم تشنج رجيم تشنج إن السماية هذا اللي قاعد يقول regime change oo saax ah ila sameen mareekanka ninka la yiraahdo masar heysan jiray xusni mubarak sodomeeyay sanay ku shaqeysanayse sababtoo ah loyalty buu hayay yuhuuddu leeshay yuhuudda lagu ilaalinayay oo dhaqaale lagu siiyay maalintay kartay xusni mubarak saqiiqada yar oo kuun basa looga siiyay mareekanka markuu booliska amerika sa kontrolo sa dalkan adduunka gacanta ku heysto halka markii arintu maraysay halka taagan tahay arin hadda ka hor idinku wax waad ilmaataan waxa maleena wax fahataan hadda ka hor ninkan ergiga gaarka aha ina sawirka isfaa ida ku fasiraan waa iska hadiina furtaan naara qaqaq iyo qeyli qabil ma hadda ka hor intu farmaajo imaanin oo madaxweynaha hadla farmaajo oo san madaxweyna noqonin Soomaaliya one man a powerful hand ساشا كده سوكي قبل سيارة هالين أباور الهندن مهيجا يمجرسة نيكلس كي يبلاي دماغ الدرتين يمجرسة يا واي تتكا تتكا وعيا هين تتكا إرجعها رويدا بامس تتكا لقى صدره وحقها سفير كا سومالي لا صدر إرج معنا سكلا ده إرجعها جاركا يو أنت أصدر صوت سوماليا that guy he used to be powerful nin awal lu handri heesan ka qaadna mihiigo naga bax necklace key naga tag baawr el handri waaga had sheekh mahmud sheekh sharif abdullah yusuf abd ghasal hasan you name it they those guys they used to have a power me is with this right now
why the guy UN ka soo diri jirtay ee ergeyga gaarka, why he doesn't have no power? No power. Power dan male. Power dan male. Cid sheegaysa ma arkaysid, cid ka hadlaysa ma arkaysid, cid ku dhahaysa waa la kulanay ma jirto. He is nothing. Who did it? America. Dowladda America sumayso. Wuxuu sumayso waxa waa si direct inay involve u noqoto oo arrintan Soomaaliya ma garanaysaa dhaqaalaha badan kaga baxay ayada ay si toosi gacanta ugu dhigto Turkiga howlihiisa, Turkigana power uu yeelan rabaa oo adduunka power ku yeelan rabaa. China aysan meesha u soo gelin, Turkigana booska looga riixo, hore noocaas raashaanka waxyaaba badan meesha looga riixo, maadaama Soomaaliya hadda dagaalka sukay si toos uga baxayso. Waraa Ramadaan Atolia Ams si siyaasada kale u gel. Marka maxaa dhacday? Haddaayt hadalkaygii aan diisha waxay ku dhahay dowladda Soomaaliya waxaa Greenland loo siiyey oo dowladda Mareykanka madaxweyne maxaa bilaa farmaajo u siisay inuu dalka ka saaro shaqadana ka fiijiyo ergigii gaarka ahaa ee UN u soo dirtay Soomaaliya si baawarka qolada UN loo nusqaamiyo. Why? We did it. He did it. Then, right now, the powerful guy oo Soomaaliya had joogo oo magaraysa very, very, very powerful waa safiirka Mareykanka. Not even safiir buuxo oo saxa maa. Magaraysa waa ergeyga dowladda Mareykanka. I don't know, somehow magac uu leeyahay. Magaraysa he has a name. Waa soo dhigi doonaa magac gooniya lagu yeeraa naara safiir dhan ma waa qof u qaabilsana dowladda Mareykanka u dirsatay Soomaaliya. Waa ninka Yamamoto dhan. He's powerful. U dirsatay Soomaaliya si danta Mareykanka ee geeska ay ka leedahay dhan hawsha u habeey. Okay, halkaa markay taagan tahay yam ninkii la oranayay ergeyga gaarka UN-ka wax warqadu soo saar ma lahi. They try and be dhexdhexaad oo inamen garasa mediation hola noocaas inay galaan. Laakiin waraa Ramadaan ninki la yiraahdo ninkan Yamamoto la yiraahdo Mareykanka dirsay Twitterku kusoo qoray Axmedow kala waadi dhegeysiinaa wuxuu si toos ugu soo qoray Iran scare. He's a powerful garasa trauma ka dambeeyay system. Wuxuu kusoo qoray qaswadayaasha dalka Soomaaliya hadalkan maal la turaydiisay. Wuxuu kusoo qoray qaswadayaasha Soomaaliya ee nabadda diida loo joojin maayo shirka dhuusa mareeb saddex ee ka socda two hour dhageysta marka 5 days meesha la fadhiyay 2 hour before warmurtiyeedka iyo heshiiska uu soo baxeen 2 hour ka hor uu qoraalka kusoo qoray Twitterka. Laba saacadood kadib dowladdii Soomaaliya iyo maamul goboleedadii fadhiyay dhuusa mareeb press release kii sii daayeen hadalkiga dhariist. Arrintan markuu yiri ee madaxweynihii hadleen oo shirku dhammaado lasoo kala noqday Axmed Madoobe iyo Dari waa ordeen waxay tageen garowe waxbu ka hadlay Axmedoobe. Not make sense, but they know what the hell is going on. No more United Nation, no more Turkey, no more shit. America, they involve directly siyaasada Somalia right now. In Somalia a peace noqoto, in Somalia ay saaxadda adduunka dib ugu soo noqoto, inaysan Soomaaliya aysan noqonin meel bahala galeeno argagixisadii laga soo bursaday ee daaciskii Ciraaq iyo Syria iyo Afghanistan inaysan soo gelin droonka diyaaradaha Mareykanka dhinaca Soomaaliya joogaan iyo baladoogle meeshaas aad iyo aad. Marka Axmedow marka sidaa lagu yiri ee magaraysaaye hawshan ay soo baxday garway tageen ayaga oon la amrin dana looma sheegin xataa inay yimaadaan Muqdisho. Lama wicin laguma dhihi Muqdisho imaada asaafkiisa ka qirna waa nin daa doona. Waxaa la soo qoray keliya qaswadayaasha Axmedow iyo Dani waxay tageen meesha la yiraahdo garowe. Diyaaraday soo raaceen waxay yimaadeen meesha la yiraahdo Muqdisho. Muqdisho markay sidaa uga soo degteen oo sidaa Muqdisho u yimaadeen
ayagoon hoteelkii deganaayeen tegin, amiirka umadda soomaaliyeed ee madaxweynihii dalka soomaaliyeedna u tegin, yaa waxay si toosa ugu tageen ayagoo ey u eg sidii jawaawaaga u eg, yaa waxay u tageen Yamamoto. Odoy yar waa Jabaniis wadaan, waa duqbiro oo kaleto, hadda wiilkayga Ramadaan hadhow safiir noqdo wey, aabihiis Jabaani meelaha sukiyi magarata aadiya. Yaa si u socdeen bay Yamamoto u tageen, way hor fariisteen. Dhegeyst, dadka ina hogaaminaya ee maamul goboleed haysto dad aqoon la maysto, waan idin sheegay. Ninka Yamamoto la yiraahdo buugii warqad ba hortaal, axmedow xaggaas fira turjubaanka halkaas fadhiya, gabadha yara cadaanka ee ka shaqeynaysa meesha la shaqeyso odaga iyo yar Yamamoto warqadaa la qaatay, su-aala la weydiinaya, waay u imaan weyseen shirki magaraysaa dhuusu mureeb, waa la qoray. Axmedow laki waxa ma qorin, danina waxa ma qorin, waay u imaan weyseen shirki dhuusu mureeb. What happened? Jawaabtay bixiri, this is bad dilaad wey, it's a crazy. Waxaa lagu yiri waay u imaan weyseen shirki, jawaabtay bixiyeen waa la qoray, buugaa lagu qoray, way qorantay sawiraad jira, ayaga faanay isleeyihiin, waa faanaysaan, waa magaraysaa fataadhuglanaysaan, something like that ay ku jiraan, laakiin jawaabaha ay bixiyeen o dhan waa la qoray, waa la qoray, waa la dhigay meel lagu qoray, maxaa u imaan weyseen qaraasawmaan waay, maxaa u dhacday, maxaa sawmaan waay, waa la diwaan geliyay, then ninka waa la tagay marka, let's come to marka Soomaaliya iyo Muqdisho on the ground waxa ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya dowlad bareedka iyo magaraysa cid walba laadasha dalkan waxaa lagu yiri adaa mas-uulka ah, adaa madaxweynihii ah, annaga ciidan hub dhaqaale everything waa kula garab taaganna, even you can arrest them, do whatever you wanna do it. Madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo wuxuu yiri okay, dalka dalkayga waaye, raggaan raggaa madaxdu ahaa waaye, intaasaan u tagay, intaasaan meel walba ugu tagayay, intaasaan daba ordayay, dee ayaga weeye dadka magaraysa qaskii qallaasaa wad, axmed madow baa sheegay lami intaasaa idin saxaa. Okay, this is the clip marka waa idinka meesha hadalkeeda dhegeysa adduunyada runta la soo sheegaya qiyaal qaala soo dhamaad axmed madoobe waa daaro Soomaaliyeed deni waa daaro Soomaaliyeed farmaajo waa daaro Soomaaliyeed axmedow wuxuu ka hadlayaa arrintu jirta boqol jeerna waxay ku celiyay majority dhuusan reeb tagay majority baan gobolka Banaadir Hirshabeelle iyo magaraysa meesha la yiraahdo iyo dowladda federaalkeed iyo galmudug baheen waa afar maamul goboleed iyo dowladdii dhexe heshiiskii gareen dowladda Mareykanka markii si toosa axmedow wax loogu soo waataa wata bableena si toosa wax loogu soo sheegay idin sheegaa axmed madoobe waxay ku yiri wax ay kusoo dari doonaan wax ay kusoo dari doonaan ama ay shirkan kusoo kordhin doonaan ma jirto waxay ka dari doonaanna ma jirto hadalkayga dhegeysta saddexdii qoyska ahayd baa dana wax shareysa
مسيرك أجل ما كتر الله وركاس وركلاه كاس إلى ناشر إنتانو قال صدق هذا يدو كوميونيكي صوصاره نوع دور شرك صاح هذا وغير كلام صوصاره وحي معرفة رئيسا لو حق في سبع يا نقمة نوع شركو هي ماتك هي وحدة وحن سرق هذا نمركا إلينا صحة إلينا مدحوينو فيري هذا الكا اللي سقى لي معرفة مكانس أحمد وادم حدي شيء درس السام وور سيد كوعد علنا هاي دورك ما لنا لايف سقى لي أحمد مذوب يدري ده كان وحباكم ما تدري دوران شركة كده عاي لوس مرب تري الميجورتي كشرين وحنا كم تدري دوران شركة كده عاي لوس مرب الميجورتي كشرين هو هذا الشيء جاية ويركف كفتر وكل لكن وكفتر رم قال واي حقيقة اللي جوسه قد بنيم دول دم ركنا وشكتي بيش عالم كلور دير وشكتي بده حيران وشكي أنا وضبلون وشكي أصنع دواي دي شيء وأصنع واقر معنى بده سكر إن ميسو صدق حنين وضارو إسماعيل هذي سك 4.5 دقوا على سبالة أكفام المك هذا الواي دي شيء أريه محونا أريرو أنا ما ديك الرأي عمرك سوى الله بقى إن إننا هم جرتين إننا وجدير إن مريحانة كم تالين كران آيات دلك السبعين هذا سكر ودو أنا أطبلو إن ما جرتين إن مريحانة إننا وجدير ده كنا ديرون هاف داء وتور تداء باور ما يستار باور كده الله ما يستار أو مسيركم مدة سوماليد وقبل البوي ساقه iyo garaysaa xawaar iyo dir iyo hawiye iyo garaysaa digli brief la cidul bid gata isna hadii sa loo qurxo laakiin the policy ga on the book wax walbu wal qura sala ahmed wax ma qoraa dhukuri digli raadan wax ma qoro laakiin on the record xaqiiqda dabtu waxa mid xeer aad la farmaajo soo madaxweynaha dalka Soomaaliya Soomaali weyn dhex fariisti shirka dhuso mareeb labadaan noos ku qabiilo kablah daarood meesho ka magnaayo hada markii appointment markii na faataan mara أحمدو هذا وعدي عدي إن أيسن وحكرا عصب سكر إن أيمن ودمينش دور شذي يشرك الوشي نسمره إن أيسن وحبك السكر إن أيمن إن أيسن وحبنا كتمين يجينا مرك دتك إيش وقن عنا يا وأبوتينا دتك أوجادين كم أبسمي أما دتك مدرتين كاي ريبودلان لو بوتينا ومش شيء كران ما دي كران والمقدسة تقنايو أنا وإحنا وادين وإحنا وياي اللي ما دي كران مرك وأنا سكر أقول حيانو دهان ورد مجرتينو أنا ومجرتين بان هاي الدنيا هاي أحمد مدوبين وانو قادير هاي فرماجان وانين دارو ده هاي تهانا وما قرر سايد تهان بوقي يقالن قادن مسعيعي كرنا مسيرك ودشالي مسيرك ودشالي مسعيعي كرنا مرك سدعين اسكو قبيل بان نقولنا مرك وعين نقطي مرك ماشي نمك هبر قدره يعني ما كحوال يعني ما كرحوين يعني ما كيمقرر ساساق واحد الوذا إذا ليه الوشي ده أنا جم حنا جرب وين أنا وصل هنا بركة حقيقة تعجب أيرو أنا كهوير وبدودي ساقر وبدودي وقادين وبدودي رحوين وبدودي هوير وبدودي لكن حاود دودا يا هو الويل كده فرنت كل أنت حبضة كل عاد أبها ويل كيس حبضة كل عضي ساعدنا وقت كذا لها الله كده قال لهم يا شبيلويكو حبضة كل عيش محود قال لهم يا سومالي محود رئيس قوة السومالي I love my country ذلك هي إنه توها جاكو سومالي ما تدي بسون نقطه إركا على الجرو تهزرنا مرك حقيقة واحد تو عاوي مركو واحد إجاه جاكاد إكستو هدا ما لنا بيد كشة كندورا بدارتان إيفكت كذا يقابها وحجر تا إذا كشة كده هذا وياه جورج فرديا ريكافري أو كجرا إكستون ويك شقينا صون نغنا در حقيقة مركب واحد إتهو حاوي ولا أنا رد كل شيء ينبل كل شيء ينقيالي إياه مجرد ساي واحد جرين إياه وحيابة عن السعون إنه مسكح قلن ينبل كل شيء وأبو تانكر أنا أطبله وارك تنادى شناب شاء الله وأنا مع القلي نمن عير قادنا مجريا جوجو ولاش نقا أنا إيه بوت هنا مقرنسا ويبوت واندلينا هدو مقارشن مليون دقنتا 5 مليون بيبول أمن يا بلوس دقنا كون أولا and he doesn't know where which side what west east north south مانا دقنا ماقا he doesn't even know me مقرنسا مارك بوينتك وحاوة أحمد مذوبة إيداني وحي صحيحة يان هشيسكي ميجورتيغا سوماليا إيكو قارين وصمرب إي صحيحة
وحين كمان صباحا يان ميجل يرادو مقدشو كمان صباحا إلا أي زعيان ورقة داية دي هذا الكمركة أحمدو وقرحونا وعلي إنتان دونان جوغي إنا ميجل يرادو مقدشو ما جوغي إسان إنتان دون تاني حابسي قوري وكدر تاني إلا أسعيدان الديارات إذن قادنا ملك بابور أتراعي إسان الشباب أدحمر إسان مجرد وحقيقة نبتل وحجوك إيسان مقدشو وحنا كسو قرنين ميسان وحنا كرنين ميسان تيتاق إيسان وحاوي دالكا إن دورشو إيكا نعاد وليبا دورشو دا اللو هشيه ميش اللي جدا دو سمريب تاسي تاق إيسان أنا مركا قبيل كيغا آن بانو شاقو آن دو أوه لان ديراه أنا كميا عمر محمودة أنا كميا محمود سليبانا أنا كميا محمد سويربانا فرماجا عنا كسو دقي دولد سومالي أنا كي حيران تاي كو مخيرنا حبسغوريو كديرتان ايدكو تشيكنا تيمادين ومساكي ما وحات مادين مقدسو عيد دي يرتمل لك عبسي ولول بايدكين اند دي نو دولد امريكا رايت ناو دايركتلي ان اي سياسه الصومال وجرتو ربطه الصومالي ان اي نبديسو اون وباهانت هاي كان دركسنيس جينا يا اولو نوعاس ان اي ميشا كبخان تركيغا لغ ريحاي بكوس تركيغا اود ادو كو يلنا هدا سلغيسا او وين ee ka baxsan dalka Turkiga wuxuu ka dhistay magaraysa Muqdisho waa meel strategic ah oo magaraysa aad iyo aad garaysa siyaasad ahaan iyo qaab dagaal haday noqoto dagaalka saddexaad adduunka duub bilaawdo magaraysa meel uu ka duuli karo diyaaradiisa ka kici karaan ciidankiisa magaraysa oo toobar fiican Afrikadaas bari oo dhan uu kaga sameysan karo markii xaqiiqdu waxa ay tahay dawladda Mareykanka baawrku ka qaaday ninkii urnaay mihiiga mihiiga iyo heblo heblo ee wixii dhan ka qaaday باور كاد ايغا امريكا غانت كويستو رغي سوال والا اي وخي سوال والا دن مساكينا لغا دغي حقيقه وخي تغي سو حاوي دلكان سوماليا وخا لو ربا انو نبد نقود دلكان سوماليا وخا لو عربيينايا او لو ديارنايا ويلشي 30 كي سنه اي لا سو دافاي اي قخي او قخيي اي جامعادها غلا اي وخ برتي اي حد ديار كيني دلكان لا وريغان يا لا ربا ادوك هاري ربا ادوك هاد ديار وماها ودا انت تبي قدام مدويسه مرسنايو انو كسي ابا او كادي ديرود ان مغريساي ودولك غعد كشاي دوري مايان حقيقه دبت تاسي ويلشي يا قبلي سومالييد اتلاسيتير يسدون كل قحي جامعادها كسوبخاي وخ سوبرتي ولد كيررك ادويدا لا شقيسن كره ادويدا لحماله كره ان دلكا لو رجال روان نيكي كليي مغريساي ارنتاس غارسين كره هوشا سي سموثلي كو غارسي كرو نيك لا يرادو مدحوري محمد عبد الله فرمانج marka odayaashi saacadan iyo waqtigan xabs guriga isaga jiraan muqdisho joogaayaan si nabad leh ku joogaayaan maalintay saxiixaan warqadaana waa soo baxayaan waxba hadalka yaa la idin macaanin aad yaa video share gareeya garsiye dadka aan aqoonto lahayn iskordi dadku academic la hadlay marka waa ka sii baxaya cadaalada daawana dartu hayabdan ina faantid oo larthings nowadays siyaasada socod especially what is going on Trump administration in East Africa iyo Africa waxa ka socda ogaatid soo gado buugan John Bolt soo gado Amazon lagu gada read akhri then you understand a lot of things waxyaabo badan oo iskaxdaada ka maqan yaa magaraysa soo galay waxaa development badan bad ku sameeyneysa waxaad fahmiisa qaabka african siyaasadda laga leeyahay iyo somali hadda siyaasadda america leedahay waxa soo dhinba john bolt buugiisu way dalbo soo gado assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh